gudoomiyihii degmada farweyne xisbi caggamka talada ayaa kulmiya ayaa guud ahaan ba iska casilay xilkii uu hayay xisbiga kulmiye, isaguna u digarutay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid mudane cabdiqani cabdi cismaan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa sheegay sababaha uu iskaga casilay xisbi caggamka talada ayaa kulmiye. Waxaana uu sidoo kale uu iftiimiyey in bulshada somalilan ay soo barbar istaagto xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid, isagoona ku tilmaamay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid mid marxalada uu dalka ku jiro ka saari karaa. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: anigu waxaan ka baxay oon ay jiraa xisbiga kulmiye, maanta waxaan halkan ka caddaynaya in aan ku biiro xisbiga wicid oon codka dadka siiya leeyahay, deegaanka siiya leeyahay. Nimanka idiin soo mowtamowtaynaya ee hoosta idinka soo dusaya ee idinla maanta degmadii Faraweyne iyo deegaankeedii shalay ay baabiinayeen iyaga oo idinkaga doonaya inay wax idiin yihiin, waa nimanka wasaaradda joogay ee isku kaaya dirayay ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogcayaha si aan degmada u dhaqaaqin isku garaacay oonu ka dhaqaaqi weyne, sababtoo ah mas madaxaa laga dilaa degmada maamulkeed markuu shaqayn waayo wax alle wuxuu qaban karaan ma jiro. maanta anigu waxaan kula talinayaa in aad codka siisaan xisbigaasi wicid. Nimanka maanta Faraweyne ku abtirsada ee waqtigaan shaqaynaynay aad iyo aad iyo aadka degmada u baabi'inayay ee maantana wadani ka dhex baaqayeena codka siiya ee Ismaaciil ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Ciro, ee uu ka mid yahay Ina Jaambiir, ee uu ka mid yahay Timacad, gruubkaasoo dhan waxay deegaanka ku aftirsadaan wax alleeya waxay degmada u hayeen ma jiraan, maamulkeed kala qaybin jiray degmada, maalin qura noo raaceen meel ma jirin oo ay degmada u hadleen, gaar ahaan Ismaaciil yare iyo Cir. Waxaan maanta waa nimankii aan ka weynay arigii degmada aan u ururinay inay isku sawiraan o qaabilaan oo Cir kuu ka ahaa. Waxaan wadabariisoon wax ka sameynay oon wax ka dhisnay ayaanu ugu yeednay Ciro kaalay wasiir baan la dhig tuuladaad ku soo biir oo degmadaad ku soo biir oo wareeji oo ka hadal marnaba ma ogolayn cid alliya ciddii degmadaan astax u ah, cid alliya ciddii degmadaasi wax u taraysa. Wuxuu odhan jiray ka hadal raacina cidda lu goynaysana saaxiibulah. Marka waxaa lagu baaqayaa labadaa nina gaar ahaan Cife iyo Ismaaciil yar inaan baaqooda maqlin, hadday xaraf tahay, hadday xagal tahay, hadday xareed tahay, hadday Faraweyne laftahay, tuulo walba oo Faraweyne ka mid ah, nimankaasi berri hadday wasiir noqdaanna waa la gooyay degmada ku soo noqonaysa oo xisbigoodaasi helo, gaar ahaan xisbigaasi nimanka ku ururay niman waddanka wax u taraya maaha. Cumar Shafi, Telefishinka Caalamiga, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.